imiku baa la islahaa inantu qurux sanaa oo amaantay maraysay imiku durba dhun ka shii gaadhay jacaylka maalintu waa saas wax weeyaan waa la is eegayaa luuqba la gelayday noo la is dhunkanayaa assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh waa mar kale iyo saaxiibkiin kaafi cabdi salaamay maxaa kii celinaya wax inaad salaamay bermudiya salaanta waa iska jecelay iska dulqaata shaahana waa iskaga riimaa markii aan cabayo waxa weyaan waxaan rabaa walaalbal inaan ka hadlo hees la yidhaahdo kiss me baby waxaa ku qoran oo kale magaca keen sola ft nina hees aad u macaan iyagii baa inoo sheegay waxay leeyihiin waa hees aad u macaan laakiin bal anagu waanu fiirinaynaa inay nala macaanaato iyo in kale daawasho wanaagsan ndi waatan kale arag waayenakafilo waaye korkeygeed kama arkay ilaa halkan idinka arkaya hees horta english bay ku bilaabatay see you miss me me bal waxaan weydiinaynaa su-aalahaas anu tan ma fahmayo bal englishka isma wanaagsanin laakiin waxaan weydiinaya macalinka ingiriisiga idle see you miss me me maxaad ka leeda anything and anybody yes okay macnaheeda idle idii sheegaan malaynaya I am love, dead me dead. War haade ma garanay, waan ku dawaxay. Bini Soomaali ugu heesa walaalo. I ma dilna, kumina, kun lamana ma dilna. May walaal waxba ciyaarana waxaad soo dhaaftay dad weyn baa tiin isla yaaba isku xishooda kuwa kale kulligood ma burinaa macni waxa weyaan ay ay meela dheelaysaa laakiin af gabaabsinoo noqon kartaa erey xikmadaysan buu noqon karaa ay ay ma dheelnaa macnaha waxyaabo kale ma ciyaar salaanta dhac iska siinayo jiljilacsana jalaatamiyaa bay maraysaa yarta joog dheera wallahi billahi funkini waa u dhammaatay funki waxaa ugu dhammaatay yacni waxay gabadha imika markeed ammaanayso berigii hore waxyaabo badan oo kale lagu ammaani jiray laakiin imika jalaata lagu mudaa iyo buskud iyo shukulaatad u egtay wallahi berigiis hadday aan cunayo hooyaday kare saad u egtaay bilaayaad garanaysa beriyaha ka bixileedin hablaa wax kale ku ammaananayo haddii kale waxaan odhan doonaa shaabigeeska isku dhadhantiin qofta anaa ku haystay ka wareejiya cid ku haysatana ma arkayno isla dheela ma garanaysa kuwa kale kulligood ee buriyaad qofkaad ka heshay weyaan baan dabcan waxaan u fahmay jiljilcana jalaatamiya baa laleeyahay nin walaa jileecaa laga yar wanaagsan inan yaraad adag baa fiicnaan leedbaanan ma garanaysa ha qurux badnaa qofta qaali weeyaan imiyadu waa imisaan malayna aad bay qaali u tahay laakiin surwaalkay xidhantay qaalinimo isma laha walaalo inantaan xijaab iyo waxba kama arko iyo galoofis iyo aduun taasaan qaali u aqaana walaalo okay imikun baa la islahaa inantu qurux sanaa oo ammaantay maraysay imika durba dhun ka shii gaadhay jacaylka maalintu waa saas wax weeyaan waa la is eegayaa luuqba la gelayday noo la is dhunkanaya okay waxay tiri kismi baby kiskinki sola intaana idle markii la dhusheeyay idle maxaad ka leeday intaa idle wuu ku diiday ba taa uu ku aabasay kismi baby nina nina kismi love me
Okay, meshan magacooda ha inamadu nagu barayaan Batamo Dem garanaysan ma ayan fanka ku cusub yihiin. Nina Nina iyo Sola Sola bay garanaysay ka bixilay yihiin oo dhunkay dhunkoon baan u fahmay kulli. Waxa Ingiriisiga kismida aan aqaan. Because waxa way fiiri hadii aan Soomaalinahay erayada waxa ka barana kuwa saqajaanimada kuwa cayda iyo waxa lagu imanay waxa la walaal qof baan doonayaa Francisco caay cayda ii sheeg iyada Sayel xaliilada diinisan. Abo adiwan ka yawe idiman adoo kale alis kale yahay ana adigoo kale way idiman tahay macnaheedu waxa weeyaan hadii aan qof kale adigoo ka sii daran arko bari waa ka raaci la socodi idiman tahay leeyahay intan soo arkay adaa ka diyaarsan weeyaan macnaa abo aniwan ka yawe tanmiya qoftimiya ayalmiya tanmiya timiya wadad kismiya islaaydeena maxaad ka weydiinaysaa su'aashaas warni yahay saagaysan la yimaadaniyo hayri rafta maxay haystaa kaga ciyaaran nina miya qoftimiya naga fiiriya faamina bitay bidee si yu mismi ingiriisiga way galeen de anoo maxaa ka garanaynaa ingiriisi ma noqon iyaga liftkood ma garanaynaa soo xiftiye fan laga yaaba anu bas la yaabana kili bitay bidee ami yalla bitay bidee yeah yeah ingi soo kamina bitay bidee si yu mismi bitay bidee I'm alive bitay bidee yeah yeah nina babe yo Nina babe la luso galgabinaya wa inta ka garanayo habib ana kunt bahnak bi ayay arab ay galan ba macal warniga ma ma diyaarsan bismillah ciyaalku waxa weeyaan wa prefat ama tuition saw taqaan arabiy iyo ingiriis oo kulli wala soo wada dhigtay حبيبي ذا سكن قنا سوالات انا حبيبي ذا سنادو استعملنا حبيبي ذا اثبلو قرنينا جاني جيت حبيبي وجاني جيت يوم مريم حبيبي ما جاني نام حبيبي انت الميتك لوحن مالي اني كوبي تهي انا هي ساعه عربي لحن كودا جعلهي وفهم يا طاكو ربي بكو شيغي مركا لحن كاني غو عصبان قرتين see you miss me معانك انجليزي كانت انه شيء ده واي فاي انترنت كمباني كيس مي بيبي نينا هياي انت عايز انا قرني هور لايف بلاي وحا ويان ادونكو بيبي ديدي نينا ويان عاد بانو قرتين تاس وفلسنة ولا لا نينا بيبي كيس مي بيبي نينا maasha mid kale khamiis iyo waxba la soo qaadanay waxa ku leeyahay waxa sleeday talooya ma garanaysa mashaallah aan iska caadi kulli heestan aan dhalinyaradu mashaallah way heeseen laakiin waxa leeyahay ereyada naga gaajiya laakiin tii waxaan waa iska heesay tii la khaldan wax ma ay quraanabeed iska khaldan iska yar heestay dadan muusiga ku idin raaca oo raaca macal masar buu inkan xireen yaa look hadi bal meshan waa bedon ka tagay kiss me baby nina baby kiss me aad iyo dhaka sallaa kiss me duka bedii heesta maanta dhaka kiss me kala bixi way moogtay intii markii dam waxaan tinaa xumo xaha naac badana maanta dhana kiss me ka bixi laayay macbeeb ka sii saaba gabar ragii weeyaan gabadha sanamada xoo qabsaday intaaba maanta dhaka duuno naga heesta dhameen anaguna wanaag reaction ki dhameen mar hadii inkii la shubiyey ma salaama